مناسبات دنيا وهايد متسوين لوسو أجاسمي إسلام ركانا عيك سو قيب جلين عقال وعيل وحجرد دلنيرو حوين يا مرتي شرف كلا آدو تربضن إسلام ركانا لوجو قبطي هول كوين هوتال كمانصور حب تبت العلم مجلدة بربرع أي واحد لوجو شاعين مشرح حدا قلها وكيل هذا قبل كصاحيل السادة شام عدن وحنا كسو قيب جلين قدوميها حسب جعدالة دية دريال كوعد يا مدح كلا وكتر سن حسب جاسي xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay uqaasha wax garadka waayeelka dhalinyarada iyo haweenka ay ka soo jeedo musharaxad saada jaamacadan waxaanay halkaas ka cadeeyeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin hal door saada jaamacadan ina codkiina si fiican ugu taageertaan saada jaamacadan oo aan idii soo xulay hadaanu nahay odayaasha iyo gobolka saaxil labada beelood ee ka soo jeedo reerka u dhaxday reerka ka dhalatayba halka waxa ku saacayna saado jaama oo hawdoorkii dumarka hadaan labada beelood ee soo jeedo ta labada beel diyaar baa naga soo dhaweeyna ilaan tan waan doorayna anagoo aan beesha ka soo jeedo saado jaama aadan inaan taageero weyn u hayno aan wakiil ka ahay sultaan ibraahim daahir bulaale uu soo wakiishay waxaan u haynaa cod miisaan leh cod miisaan le baan u haynaa haddaan lahay beesha reer iyo aad iyo aad baan saada haddii eebba kuu reeyahay aan u taageeraynaa una codaynaynaa abtii saada jaama aadan waxa weeyaan waa gobol reer illaa oo reer illa u sharaxan waxa weeyaan iyada horta taasi waad naga guddoomaysaaye meel loogu qoriyada beesha ay ka dhalatay cabdiraxmaan muuse iyaga halun baan warraya ilmaadeeraday nuux ilmaadeeraday cabdiraxmaan muuse waxaa leeya wixii inaan ilaahaa jirtay diyaariya annagu haddaan reer idlanaya annaga inoo sharaxan tahay idinka waxaydu ku leeday wixii inaan ilaahaa jirtay diyaariyaad ugu talagasheen sida aynu xafladda u soo camirnay ee aynu maanta u taageersanahay waxay nooga baahan tahay maalinta dhabta ah inaynaan farta la qalqalaysan oo aanu ku matalayno laba beelood oo hindiya aanu halkan ku matalayno dhawaynta beesha reer ille iyo beesha cabdiraxmaan muuse iyo dhammaan narwada oo ku qaalaya gobolka saaxil waxaan guddoomiye halkan aan kugu sheegayaa ama ay ku suntantayba saado inay qof qaaliya oo gobolka iyo dadka iyo bulshada intaba ku qaaliya inay tahay sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf aada u tiro badan oo isugu jiray musharaxiin golaha deegaanka degmada berbera ah haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan waxaanay dhammaantood tilmaameen inay tahay saado jaamacadan ruux ku habboon inay ka mid noqoto golaha wakiilada somalilan ay ku suntan tahay gobolka saaxil oo dhan waa hawaa haldoor ku suntan gobolka saaxil waxay codka uga fadhidaa saaxil oo dhan bay uga fadhidaa waa halweenay aan odhan karo waxay kaga suntan tahay gobolka saaxil taariikh dahaba caawa waxaynu hambalyaynaynaa saado waxaynu dhiirigelinaynaa saado waxaynu martiunahay saado waxaynu doonaynaa in qof walba halkan jooga kaan isagu uu codayn karno iminka guriga u jooga u kaambeengareeyo uu codka u weydiiyo waxaan halkan ka hambalyaynayaa saado jaamacadan oo dumaro in badanaa ka hadlaynay inaa xuquuqteena iyo awoodeena laga arkaynin siyaasadda somalilan maanta waxaynii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa saado jaamac marwo saado jaamacadan waxaan leeyahay in adeer bunran waa ku soo dhawaynaynaa waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay musharaxad saada jaamacadan oo iyadu halkaasi kaga warantay waxyaabaha u qorshaysan inay qaban doonto haddii ay ku guulaysato xilkaasi ay u tartamayso iyadoona uga mahad celisay dadweynaha tirada badan ee hiil iyo hooba la soo garab istaagay ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladda shaacinteeda waxaan caawa la shaacinayaa xafladdeen ku ahaanayay musharaxa golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan inaan caawa ay noqoto intaa ka bacdi
وحمد نانيك مدن قدومية فإيس العالي حسين أو إيقرتي إلى الأمة ترو حسب قوعد قبل كساحل أبا نقوم هاد علنية وحال دي شيقية وحانو شرحانا قولها وكيل لدا قولها وكيل لدو وشرع دتين وحاد متليسا مستمعي صدر ترير ساحل إلى أن متلادو توقو وحان كرونا قبانا يهدي لها يقول قوليسيو إلى أن حيرك سرعية ذا دولة داي عرسية وساردو أن قرانو دبقالكو سمينو هديتاي عافماتك هديتاي وحبرشرة هديتاي دقالها هدي النقطة ودوينك تمهوريدة سومالي لان إلى أن دبقالو حيرك وابيغي برشدة أي كمتاي حيرك أرمها بالشدة أنت نار فيصل وا قدوميها كليا أهلي أو بربرتاجن وقدوميتي قدوميها حسب قاعد على ضي الدريا الكوعد إجنر فيصل على ورابه وهل كاسيك هاللي أما حفلة داسي صوحي أي شيء إنا يقبلين مشرح لماذا السادة شام عادا إسلام أركانا أي كم من دقض دون طب الشرحين توقت ترتمي حسب قوعد قبل كساحل ما تقول رئيسة قم حفلة ما نتكي أقبلي مشرح هذا سعادة شامع الدار حزب جاء الدارية الدريال كنا وهم قلاني إلى مشرحنا وهم قلاني سعادة وحي كم من نقطي دتكي مثلا ساحل لبين تاها غير ساحل أنكسر شرحناي ديجان كيو بارلمان كبا محمد عبد الله سوفر ستار تي في بقلد بربراء.